لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa 10:79 ee tafsiirka qur-aanka kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 ee suuratu racdi. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay su-aalihii ay gaaladu weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay yidhaahdeen, ree mako, haddaad nabi tahay, buuraha noo socodsii, dhulkuna webiyaalha noo dildilaaco, aabbayaasheennii dhintayna la hadal, ha noo sheegeen in oo ay maaragtay aad tahay nebi, noo soo bixa aabbayaasheenna. Ilaahay wuxuu yidhi, marka haddii lasoo deji lahaa qur-aan buuraha lagu socodsiiyo ama dhulka lagu dildilaaciyo ama dadka dhintay lagula hadlo, waa qur-aankan ama ma aysan rumeeyeen. Dhanka ilaahay baa arrimaha dhan iska leh, muuminiintu miyaysan ka quusan oo ogeyn, oo aysan ka quusan gaalada iimaankooda, ama aysan ogeyn haddii ilaahay doono inuu dadka dhan hanuuni lahaa. Dhanka kalena gaaladii waxaa la yidhi musiibo kama baxayaanoo kufriga ay ku jiraan ayay musiibo markasta ku helayaan, ama maaragtay waa ku habsanaysaa musiibadaasi, ama meel u dhowey degaysaa, ama adigaaba meel u dhow imaanaya. Waana ballan ilaahay, ilaa uu ballanka ilaahay yimaado hilinta lagu hilinaya ah, ilaahayna ballankiisa kama baxo. Aayaddan hadda aan gelaynaahi waa tasliyo iyo samirsiin nebiga la samirsiinayo, waxaana loo sheegayaa beeninta ay nebiga beeninayaan gaaladu inaysa asaga ku koobnayn ambiyadii hore sida loo beeni jiray. ilaahay wuxuu leeyahay, walaqad istuhzi'a, waa la jeesjeesay oo lagu kajamay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesoo lagu kajamoo la yeesay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horreysay. Rusushii kaa horreysa ayaa sidaan adiga lagugu jeesjeesay ayaa loogu jeesjeesay, marka wax adiga kugu cusub maahan xabiibka allow. haddaba ilaahay wuxuu leeyahay, fa amlaytu, waan sugay oo u kaadiyay, liladiina, kuwii ayaan u kaadiyay, kafaruu, gaaloobay, istidraajaan ku sameeyo ilaa ay xad gaareen ayaan sugay, uu alla leeyahay. thumma intaa ka bacdina akhadtuhum, waan qabtay, uu ilaahay yidhi, ciqaab ayaan ku qabto, ama duufaan ha lagu sii daayo, ama qaylo ha lagu sii daayo, ama bad ha lagu qarqiyo, ama qolabasi waa qabto, alla leeyahay. fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, aniga ciqaabkaygu, haddaba ciqaabkaygii siduu ahaaday, inay ogaadaan ayay mudan yihiinoo siduu u dhacay oo ugu habsaday ummadihii hore. sidaasoo kale alla wuxuu leeyahay, kuwaan kugu jeesjeesayana aan u gelayaahe nabiga allow samir. ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hadda wuxuu sheegayaa tusaale cajiib ah oo kala caddaynaya ilaaha xaqa ah ee xaaladaheenna dhan la socda, iyo asnaamta beenta ah oo gacan ku samayska ahoo magacyada kaliya la siiyey. ilaahay wuxuu leeyahay, afaman ruux qaa'imun taagan, huwa asagu qaa'imun taagan, calaa kulli nafsin, naf kasta u taagan oo ilaalinaya, bimaa kiina, ugu taagan oo ku ilaalinaya, kasabad, ay shaqaysatay, kaman laysa kadaalika, allaha naf kasta ilaalinaya oo waardiyeynaya oo waxa ay shaqaysatay hadday tahay khayr iyo haddii uu yahay sharba ka warhayaahi, allahaasi kaman laysa kadaalika, ma wuxuu la mid yahay cid aan sidaas ahayno, asnaamtii aan waxba ka warhayn, oo aan camal khayra iyo camal xun waxaad samaysateen midna aan war ka hayn. haa, afaman ciddii ama allihii huwa asagu qaa'imun taagan, calaa kulli nafsin, naf kasta korkeeda u taagan oo ilaalinaya, bimaa kiina, ugu taagan oo ku ilaalinaya oo ka warhaya, kasabad, ay shaqaysatay naftaasi, oo camal xun ah ama camal wanaagsan ah,
cidda ilaalinayso ka warqabto la socotaahe waana alle kaman laysa kadaalika miyuu la mid yahay cid aan sidaas ahayn oo asnaamtiiya oo aan waxba awoodin warnahaynba aljawaab laa jawaabtu waa maya ilaahay wuxuu leeyahy wajacaluu waxay yeeleen lillaahi ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a kuwo wax la wadaago ay sheegteen inay ilaahay wax la wadaagaan ayay ilaahay u sameeyeen oo sanamyaalay ilaahay ka dhigteen qul waxaa ku tiraa xabiibka moxamed ahow sammuuhum magacaaba sanamyaalkaas sanamyaalkaas magacaabo ilaahay u sheega magacyadoodu waa kuwowa waa kuwo ma shurakadaasi waa kuwo ma sheega ilaahyada ilaahay wax la leh ilaahyada ilaahay wax la leh bal magacaaba ha laynka dhagaystay oo alla u sheega sammuuhum magacaaba lahu man hum ilaahay u magacaaba cidda ay yihiin bal u sheega waa hebel iyo hebel kuwaasa alla wax la leh iraahda am amase tunabbi'uunahu ma waxaad alla u sheegaysaan bimaa shariik laa yaclamu alla uusan ogeyn fil ardi dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn marka asnaamay ilaahay la wadaajiyeenoo magacyadoo sheegaa layr dhanka kale ma waxaa jira shariik oo alla wax la leh oo dhulka joogoo alla uusan la socon oo adinku aa ogtihiin oo alla u sheegaysaan haa taasina waa been cad am tunabbi'uunahu mise ilaahay waxaad u sheegaysaan oo uga warramaysaan bimaa shariig iyo ilaah kale laa yaclamu alla uusa ogeynoo fil ardi dhulka dhexdiisa uusa ku ogeyn oo ma sanam kale oo alla wax la leh aa jira hadduu jiro macnaha ilaah baa ogaalaha haha kow am amase bidaahirin war cad miyaa u sheegaysaanoo min alqowli hadal ah wax muuqda oo hadal ah miyaa alla u sheegaysaanoo yacnii waxa weeye tani am tusammuunahum shurakadaas miyaad magacaabaysaan bidaahirin hadal iska muuqda wax muuqdo min alqowli hadalaho yacni been cad miyaad ku magacaabaysaan oo waxa weeye soo lama dhihin sanamyaalkii magacaaba ma magacyo iska muuqda oo been ah oo aan jirin oo aan waxqaba karinaad isticmaalaysaan ilaa xaqiiqo kale ma haysaane am bidaahirin ma wax muuqda yacnii atusammuunahum shurakaa'a ma shuraka ayaad ku magacaabaysaan bidaahirin wax muuqdo min alqowli hadala miyaana kula magacaabaysaanoo yacnii bidannin baatilin laa xaqiiqata leh malo oo baadilahoo iska muuqata oo aan xaqiiqo lahayn miyaad kula magacaabaysaan oo waa iska mala awaalaysaan hadal iska muuqda oo cid kasta u jeedo beennimadkiis iyo xaqdarinimadkiis miyaad ku magacaabaysaan oo leedihiin kaasaa jira sanamkaasaa jira haa warkaas ilaahay wuxuu leeyahy bal iskaba dhaaf inay shuraka ay hayaan saxa ama ay cid alla ka maqan uusa ogeyn sheegaan ama dhanniga daahirka ah oo beenta ay adeegsadaane zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay makruhum hagardaamadooda iyo kufrigoodaas ay ku jiraana alla u qurxiyey marka maadaaba kufrigii iyo khayaanadii loo qurxiyey hagardaamadii waxaase iskaga dhex socdaanoo run moodayaan haa makrigoodaasa loo qurxiyey wasuduu waana la reebay iyagaaba laga reebay canisabiili waddadii xaqa aheedoo dariiqii hanuunkaba alla waa agmariyeba iyaga dhanba haa dad hanuun loo qorayba ma ahan assabiil waa dariiqulhuda hadda waddadii hanuunka alla agmariyey waman yudlil illaahu ilaahay qofkuu baadiyeeyo oo waddada xaqa agmariyana famaa lahu ruuxaas uma ahaanin min haadin cid hanuunisa qofkii alla baadiyeeyo wax hanuuni kara ma jiraan haa cid hanuuni karta oo hanuunka qalbiga ugu ridi kartaahi ma jirto dadkaasna allaa baadiyeeyo alla leeyahay jalla jalaaluhu lahum waxay leeyihiin dadkaas oo kufaartaa cadaabun cadaabay leeyihiin fil xayaati noloshii dhexdeedii ku leeyihiin addunyaa dhoweed oo adduunyada horta cadaabay ku leeyihiin oo dil iyo qafaal iyo dagaal ayaa sugaya walahum ayaguna waxay leeyihiin fil aakhirati aakhirada wala cadaabul aakhirata dheh wala cadaabul aakhirati aakhira cadaabkeediiya ashaqu daran
kan aakhiraasa ka sii daran oo kan adduunyada oo reer maka lagula dhaqmay waxaa ka sii daran kan aakhiro kaasa ka sii daran ilaahan cadaabin walaa cadaabul aakhirati aakhira cadaabkeedii ashaqu ka sii dhib badan oo ka daran wamaa lahum ayagana uma ahaanin min allaahi alla xaggiisa min waaqin cid ka ilaalisa wamaa lahum ayaga uma ahaanin min waaqin mid ilaaliya min allaahi ilaahay cadaabkiisa ka ilaaliya min cadaabi illaahi cid alla cadaabkiisa ka ilaali karta ama uga heeli karta ama uu soo gurma kartaa ma jirto haddaba alla wuxuu sheegayaa jannada tilmaamaheedu noo sheegaya mathalul jannati jannadii tilmaanteeda allatii jannadaasoo wicidda la ballan qaaday almuttaquuna dadka alla ka cabsada loo ballan qaaday jannadaas dadkaas mutaqiinta loo ballan qaaday tilmaanteedu fiimaa naqusu calaykum waxa aan idinkaga sheekaynayno ayuu ku jira tilmaantaasi ku jirta haa oo uu ku imaanaya mathalul jannati jannada tilmaanteeda allatii jannadaasoo wicidda la ballan qaaday almuttaquuna dadka alla ka baqa loo ballan qaaday fiimaa naqusu calaykum waxaan idinkaga sheekaynayno ayay ahaatay tilmaantaasi warka soo socda ay ahaatay tilmaamihi waa kuwan tajrii waxaa qulqulaysa min taxtihaa jannadaas hoosteeda waxaa qulqulaysa al anhaaru wabiyaalki wabiyaalka biyahoodii qulqulayo wabiyaalkii cajiibka ahaa ee ilaahay qur-aanka ku sheegay biyahooda hoos qulqulaya ukuluhaa ukuluhaa jannadaas waxyaalaheeda la cuno miraha ahina daa'iman waa joogto ma go-ayaan oo ma dhammaanayaan kaama dhammaanayaan ukuluhaa jannada miraheeduna daa'iman joogto wey haa wadilluhaa jannada hooskeeduna daa'iman joogto wey sidoo kale macnaha jannada miraheeduna ma dhammaadaan hooskeedu ma dhammaado waa joogto haa ukuluhaa daa'iman miraheedu waa joogto ma dhammaadaan wadilluhaa hooskeeduna sidoo kale weeyo ma dhammaado qoraxi ma tirtirto har aa la iskaga jiraa tilka taasi cuqba aladiina tilka taas oo jannada ahi cuqba aladiina waa kuwii ciribtoodii ittaqow rabbigood ka cabsaday kuwa alla ka cabsaday ciribtooda dambe iyo meesha ay ku dambaynayaan weye meesha ay ku dambaynayaan weye taasi wa cuqba alkaafiriina gaalada ciribtooda dambena annaaru naar weeye muuminiintu waxay leeyihiin jannadaas hooskeeda iyo miraheedu ay daa'imayaan oo wabiyaashu iska hoos qulqulayaan haa gaalada ciribtooduna naar weye wa cuqba alkaafiriin gaalada ciribtooduna annaaru weye naaray ku dambaynayaan waladiina kuwii aataynaahum aan siinay waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay dadka aan kitaabka siinay oo ahlu kitaabkiiya yafraxuuna way farxayaan bimaa unzila wixii lasoo dejiyey ku farxayaan ilayka adiga laguu soo dejiyey dadka ahlu kitaabkaa qeybtoodii muuminiinta ahaa sida cabdullaahi binu salaam iyo halkii najaashi iyo way ku farxayaan qur-aankaas laguu soo dejiyey waladiina kuwii aataynaahum kitaabka aan siinay oo ee muuminiinta ahay yafraxuuna waa farxayaan bimaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey oo diinkii iyo qur-aankii xaqiiya ku farxayaan wa min alaxzaabi kuwii isbahaystayna waxaa ka mid ah man dad yunkiru diidaya bacdahu kitaabka barkiisa oo dadka kufaartaah oo isbahaysto adiga isku kaasoo horjeeda mushrikiintii iyo yahuuddii iyo waxaa ka mid ah qur-aanka qeyb ka mid ah dad diidaya sida raxmaan oo kale waa tan soo marnay lafdigii raxmaan oo kale inay diidayeen waxyaalo badan oo kale oo qisaska iyo aan ahaynna way diidayaan haa wa min alaxzaabi kuwii isbahaystayna waxaa ka mid ah man dad yunkiru diidaya bacdahu qur-aanka barkiisa ama bacdahu bacda maa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka lagu soo dejiyey qeyb ka mid hay diidayaan raxmaanaa ka mid ah waa taan soo marna wahum yakfuruuna biraxmaan qul huwa rabbii laa ilaaha ilaa huu calayhi tawakkaltu wa ilayhi mataab taan soo marna
قل waxaa ku tiraa xabiibka maxamed ahow innamaa umirtu aniga waa la ifaray an acbuda allaaha ilaahay inaan caabudo la ifaray aniga rabbigay wuxuu i amray asaga inaan caabudo waa la ifaray oo waxaas la ii soo dejiyey dhexdiisa laygu faray qur-aankaas laygu faray walaa ushriku lamana wadaajinayo bihi alle cid kale lama wadaajinayo ilayhi alle ayaana adcuu ugu yeerayaa hoo dadka anigu naftayda iskugu yeeri maaye xagga alla ugu yeerayaa ilayhi alla unbaan adcuu dadka ugu yeerayaa wa ilayhi alla xaggiisa ayaana ma'aabi aniga laabashadeydu ay ahaatay oo marjicayga dambe ee hadhow haddaan dhinto la ii soo bixinayo la kulmayaahe alla weeye asaga ayaana dadka ugu yeerayaa ilayhi adcuu asaga allaah ayaan dadka ugu yeerayaa oo dadka inay ilaahay caabudaan keligiis oo raacaan oo rabbinimo oo aqoonsadaan wa ilayhi ma'aab asaga ayaana laabashadaydu ay ahaatay uu ahaato asaga u laabanaya hadhow wa kadaalika sidaas sida aan qur-aankan kuugu soo dejinay ayaan anzalnaahu qur-aanka soo dejinay xukman xaal uu yahay kii xugun ah oo dadkii kala xukumaya oo cadaalad ku kala xukumaya carabiyan xaal iyo kii carabiyaho luqadda carabeedna kusoo degay sidaasaan qur-aanka kuugu soo dejin isagoo xugmaho yacni litaxkuma bihi bayna annaasi bilcadli si aad dadka cadaalad ugu kala xukuntid qur-aankaas haddana carabiyaho luqatu lcarab oo afsaxu luqaad ah uu kusoo degay waa carabi luqad carabatwey qur-aankaas markii lagu siiyey carabiga ah oo xukumkiisu saxdayaa kadib walaa in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum ayaga hawooyinkooda iyo waxyaalaha kufaartu ay kugu yeerayaan oo diintooda ah ee baadilka ah ka soo qaad tusaale ahaan haddaad raacdid bacda maa jaa'aka wixii kuu yimid ka bacdi oo min alcilmi cilmi ah cilmiga aa heshay ka bacdi oo waxyigii iyo qur-aankii kadib iyo towxiidkii haddii aad hawadooda raacdid maa laka adiga kuuma sugnaanin min allaahi ilaahay xaggiisa iyo cadaabkiisa min weliyin mid weliyaho kaa ilaaliya oo kaa difaaca walaa waaqin mid ilaaliyana kuuma sugnaanin cid alla cadaabkiisa kaa ilaalinaysa ma jirto marka hadda waxaa lala hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laakiin waxaa loo jeeda ummaddiisa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda ilaahay ma baadiyeynayo walaa in ittabacta ahwaa'ahum hawooyinkooda haddaad raacdid bacda maa jaa'aka wixii kuu yimid oo min alcilmi cilmiga ka bacdi oo towxiidkii iyo qur-aankii iyo waxyigiiyo maa laka adiga kuuma sugnaanin min weliyin mid weliyahoo heeliya min allaahi min cadaab ilaahi kaaga heeliya walaa waaqin mid ilaaliyo kaa difaacaahina kuuma sugnaanin haa intaas ka bacdi gaaladii markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ceeb kale u waayeen ayay waxay isku dayeen inay ku ceebayaan dumarkiisa oo waxay yidhaheen maxamed hadduu uu nebi yahay cibaadada iyo howlahaasu ku mashquuli lahaa ee hadda waa nin shahwaaniyaho dumar badan oon ka daba wareegayo dumarkiiba ku mashquulay yidhaahdeen ilaahay marka wuxuu sheegayaa taas inaysan jirin nabiyaashii horena ilaahay uu xasas iyo caruur intaba uu sii jiray bal nabiyaal oo boqol gaaray sida nabiyullaahi daawuud calayhi salaam iyo nabiyullaahi sulaymaan oo dhowr boqol ahaa iyo intaasoo xaaslah waa jiraan ilaahay wuxuu yidhi walaqad arsalnaa waan soo dirnay rusulan rusul ayaan soo dirnay min qablika adiga hortaadan soo dirnay adiga ka hor ayaan soo dirnay wajacalnaa lahum rusushaasna waxaan u yeelnay aswaajan xaasas ayaan u yeelnay iyo wa dhuriyatan awlaad rusushii kaa horreysay xaasas iyo awlaad intaba waa siin adiguna la mid ata marka oo anta midluhum marka ceeb wax ah meeshan maba taallaba guur xalaala qof galay laguma ceebay karo wamaa kaana mana ahaanin lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya inuu yimaado biaayatin aayad inuu la yimaado uma ahaanin ilaa biidnillaahi ilaah idankiisa ma ahane wax kaloo aayada nebi lama imaan karo oo waxa weeye rasuulkan hadduu guursanayo iyo hadduu mucjizo la imaanayo iyo waxaasoo dhan wax kastoo ka dhacaya iyo qur-aankan iyo waxyigan iyo wax kastoo ka dhacaya waa waxyi ilaahay idankiisa bisuu ku samayn karaa maahane jeebkiisa aayaduuse ka keensan karin wax kaluuse ka samayn karin biidnillaahi ku socda wamaa kaana lirasuulin rasuulna uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidnillaahi
ilaah idinkiisa maahan mucjizad iyo aayad iyo waxa aad dalbanaysaan oo dhan midna lama imaan kara haddaan alla ogolan. Likulli ajalin, ajal kastana waxay leedahay muddo kastahi, kitaabun kitaab, oo waxa weeye wax kasta oo dhacaya oo muddaysani kitaabay leeyihiin. Likulli ajalin, muddo kastana kitaabunay leedaho kitaab la qoray oo lagu xadeeyey ayay leedahay. Wax kastoo dhacayaba waa muddaysan yihiin, muddadaasna waa la qoray, lawxul maxfuuday ku qoranta, ilaahay baa qadaray. Ilaahay ayaa qadaray likulli muddatin kitaabun maktuubun fiihi taxdiidu, yacnii taxdiidkeedii lagu xadeeyey. Marka rasuulku wax uu iska samayn kara iyo wuxuu asagu jeebkiisa ka keensan karaan ma jiraan. Wax kasta ilaahay waa qoray, idankiisay ku socdaan. Likulli ajalin kitaab, yamxu llaahu, ilaahay waa tiraa maa yashaau, wuxuu uu doono ayuu alla tiraa. Wayuhbitu, alla waana sugaa. Wacindahu, alla agtiisa ayuuna ahaaday ummulkitaabi, kitaabkii asalkiisa. Meeshan wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegayaa axkaamta waa ta axkaam lasoo deji jiray, haddana qayb ka mida la nasakhayay. ilaahay lawxul maxfuud waxba ugu yaalla, laakiin nolosha bini aadamka xukumaa loo soo dejinayay. Xukumkaas markii loo soo dejiyo ayaa mid ka fudud ama mid la mida lagu bedelay. maa nansakh min aayatin aw nansaha naati bikhayrin minha aw mithlaha, waati ilaahay uu nooga soo sheekeynayay. Marka ilaahay wuxuu uu doono bedelaa, wuxuu uu doonana waa suga. Xukumkii uu doono alla bedelaa, xukumkuu doonana waa daaya. Marka haddii alla xukum uu nasooqo waa tiray, kii kalena waa uu daayay. Laakiin asalkii kitaabku alla agtiisu yaallaho waa lawxul maxfuudki. yamxu llaahu, alla waa tiraa waa yahay muddadii iyo waxyaalihii aan soo sheegna, wuxuu alla ka tiraa maa yashaau, wuxuu uu doono, ama minhu kitaabkii qoraalkaas alla wuxuu ka tiraa maa yashaau, wuxuu uu doono. yamxu llaahu min hada alkitaab maa yashaau, wuxuu uu doono alla ka tiraa. wayuhbitu, alla waana sugaa, ama wayuhabitu labada qiraba, alla waa uu sugaa wixii uu doono. oo waxa weeye wayuhbitu fiihi maa yashaau min alaxkaami wakayriha, wixii uu doona alla ka tiraa, wuxuu doonana waa uu ku sugaa kitaabkaas. wacindahu, alla agtiisana waxaa ahday ummulkitaabi, kitaabkii asalkiisii. alladii laa yataqayaru minhu shay-un wahuwa maa katabahu fi lazal, azalkii wuxuu alla u qoro lawxul maxfuudka ku qoray, taas waxa weeye madbad bedelmayaan, annaga tan naloo keenaya ayaa hadba wixii munaasab noo ah nala siinaya. oo alla waxbu inta noo keeno ayuu wax kaloo kasii habboon uu ku bedelaya, waxna waa uu daynaya sidoodu alla u daynaya. wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno xabiibka maxamedahow bacda alladii, kii qayb ka mid a, naciduhum aan ayaga u ballan qaadayno, u yaboohayno ama ugu hanjabayno, fadaak, warku waa dhammaaday. aw natawafayannaka, ama haddaan ku oofsanno intii aanan maaragtay aadan arkin ciqaabkooda, fa innamaa calayka, korkaaga waxa ahda albalaaqu, gaarsiin, wa calaynaa, korkeennana waxa ahda alxisaabu. ilaahay wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sii samirsiinayo waxaa la leeyahay, xabiibka allow, nimankan waa annaga cuquubo iyo halaag u ballan qaadnay, haddii aad goobjoog ka noqotid ciqaabkoodu, hadda qalbigaagaad ku qabowsa doontaa. fa inna fiihi shifaa-un lisadrik, haddii laakiin aad dhimatid ka hor, adiga xisaabtu kuuma taallo, tabliiq iyo risaalada inaad gaarsiida ayaa kuu yaalla, laakiin annaga xisaabayna. mar naba daymayna alla leeyahay intay kufar ku jiraan. wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno xabiibka maxamedahow bacda alladii, kii qayb ka mid a, naciduhum aan ayaga u yaboohayno, ugu hanjabayno, oo cadaabkiiyo intaa noosha haddaan ku tusinno, fadaaka, ama fa inna fiihi shifaa-un lisadrika, qalbigaaga ku qaboobi doona. aw amase natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno inta aanan cadaabinoo halaagin ka hor, haddii naftu kaa baxdo, fa innamaa una calayka, korkaaga waxaaday albalaaqu, gaarsiin, oo risaalada inaad gaarsiida adiga laga raba. wa calaynaa, korkeenna ayuuna ahaaday alxisaabu, xisaabkiiyo hadhow markii qiyaamo annagaa qof kastaba camalkiisa ku abaalmarinan, waxbaha ka walwalinaan laleeyahay.
awalam yarow gaaladii miyayse arkayn annaa annagu na'tii inaan imaanayno al-arda dhulkii inaan imaanayno nanqusuhaa xaalaan soo yaraynayno min atraafihaa cirifyaalkeeda ama hareeraheeda aan ka soo yaraynayno. Oo waxa weeye ilaahay wuxuu leeyahay miyayse arkayn nimanka gaaladaho dhul badan haystay in dhulkii soo yaraanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu furanayo oo hadba meel lasoo qabsanayo, qabiilo dhan ay islaamayaan oo intii ahlu kufriga ahayd waddankooda uu soo yaraanayo ciriir ay soo galayaan miyayse arkayn. Waa sidaas hadda dunida dhanoo macnaha duni dhan oo wada kufri ahayd ayaa islaamkii gelaya, marka waa yaraasho macnaha oo kufrigiiya yaraanaya. Ardo wada kufri aheeda ilaahay islaam u bedelaya ama islaam ku gaarayaho muslimiin ku noolaanaya. Awalam yarow miyayse arkayn ree Mako gaalada kufaar Quraysh anna annagu na'til arda dhulka inaan u imaanayno waayahay nanqusuhaa xaalaan yaraynayno ardadaas min atraafihaa hareeraheeda ama cirfyaalkeeda aan ka soo yaraynayno hadba meel nabigu qabsanayo calayhi salaatu wasalaam qabiilooyin dhan islaamayaan oo dhul shalay ay awooddoodu kufrigu ay joogtay inuu maanta muslim noqday oo ay soo yaraanayaan. Macnaha dowlad dhulay ka talid oo lasoo yareeyo lasoo yaray intika laga soo qabsaday weeye. Wallaahu ilaahayna yaxkumu asagaa xukmiyo makhluuqiisa wixii uu doono ayuu alla ku xukminayaa. Laa mucaqiba mid dabagalaahina ma jiro lixukmi xukumkiisa dabagalo soo celi kara. Alla wuxuu doono xukminayaa cid inta dabagasha ama abiil ka qaadata ama maaragtay soo buri karta xukumka alle ma jirto. Allahu akbar. Wa huwa allana sariicu lxisaabi xisaabkiisu alla uu degdeg yahay weeye, oo hadhow makhluuqa markii uu doono inuu xisaabo waxba ku qaada mayso, sidaa aduu hadda kulligood u arsaaqo u hadhowna kulligood u xisaabaya. Waqad makara aladiina kuwii ayaa hagardaameeyey min qablihim ayaga ka horreeyey kufaaru maka kuwii ka horreeyey oo kufaarta ahaa ambiyadoodii way hagardaameeyeen. Waqad makara aladiina kuwii waa ay hagardaameeyeenoo waa shirqooleen min qablihim kufaaru quraysh ka horreysa ayaa hagardaame sameeyo biambiyaa'ihim kamaa makaruu bik ambiyadoodii ayay hagardaameeyeen sida ay adigaba kuwaani kuu hagardaameynayaan. Falillaahi ilaahay baa iskale almakru hagardaamadii jamiican xaalayta dhammaano, yacnii waxa weeye ilaahay hagardaamadoodu ku abaalmarinayaho sidaas ayaga ayaa loola dhaqmayaho lagu celinaya. Ee ilaahay maahan inuu shirqool iyo khayaano samaynayo, uma baahnaba, si cada alla uga argoosanaya. Marka hagardaamadii ay samaynayeena lagu jaasaynayaho lagu abaalmarinaya. Falillaahi ilaahay baa almakru iska leh makrigii jamiican xaali iyo dhammaano, walaysa makruhum ka makrihi tacaala. Maxaa yeelay yaclamu in makrigoodu ma gaaro tan alle. Maxaa yeelay yaclamu alla wuxuu ogyahay maa tagsibu waxa ay shaqaysato kullu nafsin naf kasta waxay shaqaysataa alla ogyahay. Naf kasta waxay la timaadaa alla ogyahay, markaasuu hadhow ku abaalmarinaya, hadhow uu ku abaalmarinaya. Waa kaas makrigii marka. Makriga alla la sheegaya waxa weeye hagardaamadii iyo waxa ay sameeyeen oo dhan alla ogyahay, tiiya alla hadhow farta ka saarayo jazaheedii. Maxaa yeelay makri maxaa loogu tilmaamay iyo hagardaamo? Min xaysu laa yashcuruun ayuu uga imaanaya, taas jazahaasi ayaa u imaanayo hadhow iyagoon ogeyn. Marka wax lagu shirqoolay camal weeye. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa tagsibu waxay shaqaysanaysa kullu nafsin naf kastaahi waxay shaqaysanaysa alla ogyahay, markaasu abaalmarkeeda alla u keenayaa hagardaamay ka dhiganta marka, yacnii maadaaba aysan ogeyn naf kastaahi waxaa siday ugu imaanayaan. Wasayaclamu wuu ogaa doonaa alkufaaru gaaladii way ogaa doonaan. Wasayaclamu alkufaaru waa la akhriya qiro ama wasayaclamu alkaafiru gaalkii wuu ogaa doonaa, oo markaas gaal oo dhana loo jeeda. Kufaartii ama gaaladii way ogaa doonaan liman dadka ay u ahaatay cuqbad daari daartii aakhiro ciribteeda wanaagsan. Aakhiro ciribteeda wanaagsan oo jannada ah dadka geli doonaahi waa kuwa ay yihiin ayaa gaaladu ogaa doonaan inay nebi Muxammed iyo asxaabtiisa yihiin iyo in ayaga kufaarta yihiin. Wasayaclamu lkufaaru ama wasayaclamu lkaafiru, kufaaru waa gaaladii oo dhan,
ama ahana wasayaclamu lkaafiru gaalku uu ogaa doonaa liman dadka ay u ahatay cuqba daari daartii aakhiro ciribteeda wanaagsano jannada geli doona inay ayaga kufaarta yihiin iyo in nabi maxamed iyo asxaabtiisa ay yihiin. wayaquulu ladiina kuwi waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, waxay nabiga ku leeyihin calayhi salaatu wasalaam, waxay kugu leeyihiin lasta mursalan, lasta ma ihid mursalan mid lasoo diray, rasuul ma ihiday kuleeyihin. gaaladiya waxay kuleeyihiin rasuul ma ihid, warkoodaasa dhageysanin. wayaquulu ladiina kuwi waxay leeyihin kafaruu gaaloobay lasta mursalan, mid lasoo diray ma ihid oo rasuul adigu ma ihid, saasay kuleeyihin. qul waxaa ku tidhaahdaa aniga adinka marqaati inkama doonayo, kafaa waxaa ku filan billaahi ilaahay baa ku filan, shahiidan marqaati allah ku filan, baynii aniga iyo wabaynakum idinka dhexdiin, aniga iyo idinka dhexdiinna waxaa marqaati noogu filan oo runta runta kale oga caddayn doona ilaahay ina anigu run sheegayo nebi ahay iyo ina idinku run sheegaysiinoo aanan nebi ahayn allah kale caddayn doona, marka allahan u dhiibana marqaatiga. waman dadna waa ku filan yihiin cindahu alla agtiisa uu ahaaday cindahu dadkaas agtooda uu ahaaday dhe waman dadna waa ku filan yihiin marqaati cindahu dadkaas agtooda uu ahaaday cilmulkitaabi kitaabkii cilmigii siiyo dadkii ahlu kitaabka ah kuwooday muuminiinta ahaa ee kitaabihii hore la siiyo xaqiiqada haya nabiga tilmaamihiisii towraad iyo injiil ka soo akhriyey oo muuminiintii nasaarada iyo yahuudda ahaa kuwaasi ayaa iyaguna marqaati ku filanoo hadda taariikhdii ay kutubtooda hore ku hayeen tilmaamihii ay nabiga ka helay calayhi salaatu wasalaam. wayaquulu ladiina kuwi waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lasta ma ihid ay kuleeyihiin nebi maxamedow mursalan mid lasoo diro rasuul ma ihid ay kuleeyihiin. qul waxaa ku tira haddaba dood kale looma baahna kafaa billaahi ilaahay baa ku filan shahiidan marqaati baynii aniga iyo wabaynakum idinka dhexdiin ilaahay baa marqaati noogu filanoo inaa anigu run sheegayo iyo inaa idinku run sheegaysaan kala caddayn doona. waman dadna waa ku filan yihiin marqaati cindahu agtooda uu yahay cilmulkitaabi kutubtii hore cilmigoodoo towraad iyo injiil iyo dadkii yaqaanay ee yahuudiya nasaarta ka mid aha laakiin soo islaamay kuwaasina waa ku filan yihiin marqaatiyo hadda tilmaamihii towraad iyo injiil ku yaalay naftooday nabiga ka heleen sidaas ku dhahaa laleeyahay. intaasan suuratu racdi ku dhammaynay, casharkiinaan ku joojinaynaa. wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.